Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan baakhiyaarta hawada nagala xiriirtay kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta iyo goob kasta aad ku sugan tihiin kuna soo dhawaada wararka caalamka oo idinka iman doona studiyaha koobaad ee TV-ga Star ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaan idin warrami doonaa anigu ah Maxamed Muuse Jaamac Haldoor qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan daawadayaal waxa kamida wasaaradda xanaanada xoolaha ee Soomaaliland ayaa waxa ay gobolada wadanka u kala dirtay kooxo talaali doona xoolaha wadanka magaalada Berbera ayaa waxa laga soo sheegay inay ganacsato damceen inay isticmaalaan qaar kamid ah xawaalo qadiimi ah oo ku yaala magaalada Berbera magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa waxa lagu soo dhaweeyay fanaaniin u dhalatay wadanka Masar kuwaasi oo maalmaha ciidda bandhig faneed iyo ku qaban doona caasimadda Soomaaliland golaha wasiirada ee maamulka galmudug ayaa waxa uu ansixiyay xeer hoosaadka golaha wasiirada ee maamulkaasi galmudug qaar kamid ah ganacsatada Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhaweeyeen go'aan ay soo saartay wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliya wararka caalamkana waxaad ku maqli doontaan kuuriyada waqooyi ayaa waxa ay riday gantaal ridada dheerkaasi oo ku dhacay xeebta wadanka Japan khiyaartaanu jecelahay hawada naga daawanaysay kuwaasi waa qodobada wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon leh qodobada iyo qodobo kale faahfaahintooda intaynaan u gelin kusoo dhawaada qadar xayeysiisa